bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan ku suganay magaalada Nairobi wadanka Kenya barnaamijyo badan ayaa waxa nooga barateen in dad lagu caawiyo maanta barnaamijka uu ka duwan yahay barnaamijkan wuxuu uga duwan yahay barnaamijyada horeeto gabar walaasheen ah ayadoo wadada maraysa ay waxa noo sheegtay inay rabto inay muslim noqoto waxay u dhalatay wadanka Kenya waa qof diinta Krishna ka markii hore haysatay laakiin hadda waxay rabtaa inay noqoto qof muslimad ah oo diinta muslimka inay soo gashay rabtaa marka waxaan rabnaa inaan aayadan la hadalno haday run ay ka tahay inay diinta muslimka ay raali ka tahay inay noqoto marka waxay ku hadlaysaa luqadda sawaaxiliga marka waxaan noo tarjumi doonaa walaashan oo luqadda sawaaxiliga aniga iga fiican magaceeda ayaan weydiinaynaa iyo sababta ay rabto inay u soo biirto diinta islaamka kuma jiinaynaa tonaan purity kanin purity kanin ayaa la dhahaa mbona mapenda kuwa muslim nimeamua na roho moja napenda dini ya kiislamu hawidi maxaa u jeceshay inaan diinta islaamka soo beerto xidhahay niyadeeda jeclatay qalbigana waan ka jeclaaday inaan diinta islaamka ku soo beero ninka penda kuulina uma penda kaniyo kuwa muslimu ama utakuja badilika badala sita badilika xidhahay diinta aad baan u jecel yahay mana isbedeli dooni diinta islaamka ayaan ku jiri doonaa penda nini naamini nini kutoka diini ya kiislamu no maana ma penda mepeda vile wanaongopa Mwenyezi Mungu na wanapendana sana sio kama hizi dini zingine wako na upendo sasa Mungu anataka nikae na wao ndio nikue na hiyo upendo marka waxaan weydiiyey waxa uu aaminsan yahay in diinta islaamka soo gashay waxay dhahday waa dad isjecel waa dad Ilaahay ka cabsoonaya waa dad aan fiiriyay inaan la noolaan karto okay faysalan ku wareejinaya waxay kaloo noo sheegtay in macnaheedu ay sheegay diinta ka go'antahay Soomaan ay rabto diinta inay ayda gasho luqad sawaxiliga lagu wareystay saa u jeedin weyna ku qanacsantahay weyna ku faraxsantahay intaan masaadka geeynin waxaan rabnaa inaan asturno gabar walaasheena waxay noo keenaysaa halkii lagu asturay xijaabki iyo kan dusha la saaranayo iyo cabaayad si jirkeeda loo asturo dar u jeedin gabar walaashiin sida loo soo asturay waxa kaliya noo dhiman waxay tahay in ashaada loo qabto oo la fahamsiiyo macnaha diinta muslimka ay waxay tahay ma sha Allah abaaya gabadhan soo asturtay soo labistay ilaa ajri xasanada ka siiyo marka ku dhiibaya adigana ma sha Allah waxa lay dhahaa Suhuur Maxamed ma sha Allah intana waa gabadh oo ma aragtay soo islaamayso walaashin ah waxaan rabnaa inaan caawino ku caawino halkan Faisal aad joogo oo helay barnaanka soo helay nus saac ka hor ma sha Allah alxamdulillah marka hadda sida hore iyo hadda sida ku quraxsan tahay ayaan heerka weydiinaynaa iyo different ke ayuu aragto marka hore iyo hadda sida ay tahay ninka pana kuuliza vile umekuwa umevaa before and now umeona kuna tofauti gani na tofauti maana nimejistatiri sitaonekana asionekani uti wangu niko sawa waxaydahday sidii hore waan ka duwan yahay maadaama hadda aan asturay waxay arkay ma lahaydahday jirkeyga saw umependa vile umeva umependa sana kabisa umependa waxaydahday waan jeclaaday haddana she is looking beautiful masha Allah masajid kan si geyn doona waxaan ku wareejinaynaa maadaama ee luqad kale ku hadlaynay ku hadlayso luqadda sawaaxiliga inaan u geyno culimo diinta si fiican u yaqaaniin oo ku hadlaan luqadda sawaaxiliga ah waxaan geynaynaa masaajidka marka insha Allah culimadan ku wareejinaynaa haddana meeshaan aadayna oo jeedin wala soo asturay asturaad si qurux badan taa u jeedin sidii hore iyo haddana waxa kala duwan haddana waxaan galaynaa masaajidka insha Allah meesha la fariisina mangi wati Allah ila Allah Muhammad Rasulullah Allah Akbar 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 All
Wewe nataka kusilimu. Wewe?
wasante kidogo. Takbir. Kuna jambo gani limekufanya wewe kumfurahisha kwa hiyo kwa Muislamu? Kitu gani? Kitu gani kimekufurahisha wewe kwa Muislamu? Kwa sababu naona umekuja wewe tayari ushafaa unaitwa pete. Kitu gani kimekufurahisha kwa Muislamu? Mimi napenda dini na ninapenda na moyo wangu wote. Unapenda dini? Ndugu yetu wa gari kwanza tasubiri kidogo. Unapenda dini ya Uislamu? Hiki kupenda kitu lazima kuna jambo fulani naweza kufanya kukapendelea kitu. Kwa mfano, mwanaume akipenda mwanamke lazima apendeshwe na ile sura yake, anaona hii mzuri kweli ananifaa. Anasema wewe anastahili mimi niishi naye. Wewe bila shaka kuna kitu kimekufanya ukapendeshwa na Uislamu, kitu gani? Kitu cha kwanza huwa naona wako na upendo sana. Kitu cha kwanza unaona? Wanapendana sana vile Mungu anataka. Waislamu takbir. Waislamu, wewe mwambie atoke. Wacha atoke. Huyo atatoka. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada utarudia nyuma yangu Sema bismi. Bismi. Lahi. Bismillahi. Rahman. Rahman. Rahim. Rahim. Ashhadu. Ashhadu. Allah. Allah. Ilaha. Ilaha. Illa. Illa. Allah. Allah. Wa ashhadu. Wa ashhadu. Anna. Hanna. Anna. Hanna. Anna. Hanna. Muhammadan. Muhammadan. Rasulu. Rasulu. Lahi. Lahi. Sema kwa Kiswahili. Sema nakiri kwa moyo. Nakiri kwa moyo. Bila kulazimishwa na mtu. Bila kulazimishwa na mtu. Kuwa Muislamu. Kuwa Muislamu. Nakiri kwa moyo. Nakiri kwa moyo. Na kutamka kwa ulimi. Na kutamka kwa ulimi. Ya kwamba. Ya kwamba. Hapana Mola. Hapana Mola. Apasaye. Apasaye. Kuabudiwa. Kuabudiwa. Kwa haki. Kwa haki. Isipokuwa. Isipokuwa. Allah. Allah. Hakuzaa. Hakuzaa. Wala. Wala. Hakuzaliwa. Hakuzaliwa. Sema nakiri kwa moyo. Nakiri kwa moyo. Na kutamka kwa ulimi. Na kutamka kwa ulimi. Ya kwamba. Ya kwamba. Hakika ya Muhammad. Hakika ya Muhammad. Ni mtume. Ni mtume. Wa Mwenyezi Mungu. Wa Mwenyezi Mungu. Nakiri. Nakiri. Na kuamini. Na kuamini. Ee Mwenyezi Mungu. Ee Mwenyezi Mungu. Niongoze. Niongoze. Nife nikiwa Muislamu. Nife nikiwa Muislamu. Takbiru Islam. Allahu Akbar. Takbiru Islam. Allahu Akbar. Mashaallah. Usakuwa Muislamu dadangu, kwa hayo maneno machache tu inaitwa kilima peke yake imekufanya uwe Muislamu. Ukisema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah peke yake inakufanya uwe Muislamu. Sasa kilichobaki ni jina ya kujuana. Zamani ulikuwa ukiitwa nani? Purity. Purity nani? Kanini. Purity Kanini. Kwanza kama uko salam. Umetengaleva? Ketie kwanza. Ketie kwanza. Mm. Okay. Mm. Sasa katika Uislamu kuna majina ya kujuana. Hii Purity tunaondoa. Kwa sababu hii Purity ukiangalia ni mambo ya wazungu wazungu ieleweki. Katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri. Kuna Amina. Kuna Aisha. Napata majina mazuri mazuri. Jina gani ulikuwa umejichagulia yani ukisilimu utaitwa hiyo jina? Hadija. Hadija. Takbiru Islam. Allahu Akbar. Takbiru Islam. Allahu Akbar. Mashaallah. Dada yetu tangu aumbwe na Mwenyezi Mungu leo analejea kwenda kumsujudia Allah. Wallahi Waislamu kisababu wewe na mimi tumekuja tumesimama dakika mbili tatu akapata hidaya. Au watu ambao wamemfikishia, wallahi Mwenyezi Mungu awalipe hapa na kesho siku ya kiyama. Semena amina Islamu. Kumuongoza mtu mmoja ni kazi kubwa sana. Watu wanaweza ni kitu mdogo sana, lakini ni jambo kubwa sana. Thawabu yake ni nyingi sana. So wewe usakuwa Muislamu, alafu aliyokuja nawe lazima waelezwe hapa kuna madrasa ya watu wa kusilimu ambao samueleze azungumza nao. Kuna madrasa ambao ni free, hakuna kitu utalipishwa, bora tu wakupe time. Kama ni 20 minutes 30 minutes unakuja unasoma hivyo, ama wanawa Islam unakuja unasoma kila siku. Madrasa ni free, ulipishi chochote. So inakuwa upate elimu yako kwa wepesi. Sawa dadangu,
Sawa. Sasa wewe usakuwa Muislamu na detu katika Uislamu. Haya, patiana microphone. Njoo pande hii. Enda uzungumze na hawa. I'm very happy because now I'm a Muslim. So I thank God for that opportunity. So I'm very happy. They have helped me so much. So I'm not going to go back again to Christianity. I'm going to be a Muslim all the days of my life. Inshallah, abayno atan amanta dhawna la socotay waxay ku dhahday noo sheegtay inay ku faraxsantahay inay Muslim noqoto. Anagana kulli Muslimnimadan ku soo dhaweynayna. Assalamu alaykum, sida welcome Faisal ni sheega waaye. Gowdan walaashan oo muslimada soo muslimtay ayaan maanta odhan la jirnay. Weyna muslimtay, wax ku qasbay ma laha ayda codsatay inay muslimto. Marka hadda saa ujeedin waan soo muslimnay. Quruxdan ay qabtaa, maasha Allah, anagay inaa egtahay. Haddana telefooni wax waan u iibinayna, marka waan la sii socon doonaa insha Allah xaaladaheeda. Saa ujeedin wadada isli weynayd waaye. Waa suuqii ganacsiga ah, waxaan soo wadnay gabadha walaasheen ahayd oo gadaasheeda taagan waa kana. Waxaan ku jirnaa inaan u sameyno kaar aan u iibino, ganacsi si u bilaawdo, nolol cusub si u bilaawdo. Marka insha Allah kaar aan u fulayna, telefoon aan u sameynayna, waxa uu leeyahay Kenyan waaye. Luqadda Sawaaxiliga si fiican u taqaan waa Kenyan, English uu ku hadashaa. Marka qofkii Muslim soo noqdo, dabcan saan loo soo dhaweynayaa. Soomaalidan waxaan leeyahay dadka diinta ka baxayna rabaan inay diinta ka baxaan kusoo noqdaan diintooda Muslimka. Dadka Kristanka diinta soo galayaan saa u jeediin. Wangee ka Sawaaxili. Nashukuru sana, mekuwa muislamu, nafurahia sana kukuwa muislamu, mependa sana takaa katika uislamu katika maisha yangu yote mpaka siku ya kukufa kwangu. Ilaahay ku xamdinaysaa inaa maanta muslim noqoto insha Allah. Dirtaan waxaan sameynaynaa baandheeda dhiibata kaarki, waxaa loogu baqayaa in la siiyo kaarka insha Allah. Marka insha Allah biinillaahi kariim waa ku farxad doontiin. Waxay sheegtay macnaheey sheeg inay rabtay inay ganacsi sameeyso saa u jeedin meelahan ganacsi ka socda, dadka waxa gadaa in amal xirta inay wax iibsado. Marka insha Allah biinillaahi kariim waxaan rabaa inaan caawino, waxaan gudi karno insha Allah. Waxaan siin doonaa lacag iyo niyako iyo niyato barsaana u iibinay insha Allah. Waxaa darno dhiman inaa u iibino kitaabti aan u iibin lahayn, waxaan u socnaa meesha kitaabta lagu iibsho. Marka insha Allah waxaa u dhiman meesha kaliya kitaabtana aadar u gadana fursada lagu iibinay tuende insha Allah. Ilaahay wuxuu muslimiyay macnaha ii sheeg annaga wuxuu waajib keenay ka soo baxnay, waxaan rabnaa boorso u iibinay kitaabkan aadarkii salaada ka baranaysa oo ku rajinaynaa inay macnaha salaada ka barato shiki iyo iyana salaad iyana ka sawaahili kusalle kitaabka idaa inta kale tan insha Allah meesha ku imaato ku celin doonaa. Waxay dhahdaa xogaa xubaana lacag yaraan ganacsi ku sameeyno abaayaan ugu dhiibay. Marka ayda caawin doonta maadaama isa waxa xiligi sabaan u taqaan waa keen degan tahay. Ilaahay ajira ka siiyo idan gabadhan maanta dhameyn la socotay wayna caawisay wabillahi tawfiq. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.